بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسو دوادا برامجك وردون برامجك واحد لسعوسين ايانيقو عبد الرحمن محمد عبد وابري قدو بضاعت قد دون دونتان برامجك وردون وحاكم اذن قندونا سراكيشا اذا مدى بوليسك صوماليات ايا مقدشو كسو بانيقاي غاري اي شاقين ان مدوين كي لصودا في مقدشو كجيسن اي دلال قرشيسن haddaba taliyaha qaybta booliska galbeed oo warbaahinta muqdisho kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay gaarigaasi halka ay ka soo qabteen barnaamijka wardoon ayaad ku daawanaysaan waxaa sidoo kale barnaamijka wardoon aad ku daawan doontaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu waday in muqdisho ay kulan ku yeeshaan oo ay kaga doodaan arinta Cabdikariin aqal bidhagax ayaa dib loo dhigay kadib markii xildhibaanada qaar ay ku kala aragtay duunadeen halka kuwa qaar kalena ay sheegeen in muhiim ay tahay in arintani laga doodo halka kuwa kalena ay sheegeen in laga warsugo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kiiskan u horyaalo haddaba kulanka ay sida uu dhacay xubnaha aqalka sare ay ku yeesheen Muqdisho ee barnaamijka ku daawan doontaan iyo hadalada halkaasi laga jeediyay waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Balad Xaabo ee gobolkaasi Gedo kadib weerar culus oo halkaas ay ku soo qaadeen xarakada Al-Shabaab balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda ay u suurtagashay in Balad Xaabo ay gacan ku haynteeda ay la wareegaan hadda wararkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaad ku daawanaysaan waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen waafayna dheerada oo ka soo baxaya weerarkii ka dhacay maalintii shalay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxana weerarkaasi ku dhaawacmay dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa maqaayad ku taala magaalada Baladweyne oo weerarkaasi uu ka dhacay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka Baladweyne ku dhaqan inay ka shaqeeyaan amniga magaalada Baladweyne barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waxaan sidoo kale barnaamijka aan ka marneen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulamo waxay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxana kulankaasi ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxayna ugu arinsanayaan xilli la filayo in magaalada Baydhabo uu gaaro Sheekh Mukhtar Ruub oo Cali Abu Mansuur oo hore uga tirsanaa saraakiisha sare ee Al-Shabaab balse ugu dambeyntii isku soo dhiibay dhanka dowladda Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa. Wasiirka Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo magaalada Baydhabo oo kula qaatay mas-uuliyiinka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuuna marka hore uu ka hadli doonaa ujeeddada magaalada Baydhabo u tagay kulamada uu la qaatay maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ay isku afgarteen. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri oo mar kale iyo barnaamijka wardoon hagaag aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya barnaamijka wardoon xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku kala tagay kulan la doonayay inay kaga doodaan arinta Cabdikariin qalbi dhaga waxana kulanka ay yeesheen xubnaha aqalka sare ka dhashay buuqii sabaxan xildhibaanada aqalka sare ay sameeyeen ugu dambeyntii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in kulankani dib loo dhigo balse xildhibaanada ku kala aragtay duunaday kulankaasi oo wareen halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xilligaani ay wanaagsan tahay in laga doodo arinta Cabdikariin qalbi dhaga halka kuwa kalena soo jeediyeen in aan laga hor dhicin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kiiska Cabdikariin qalbi dhaga uu horyaalo in laga hadlayo kuushitaan hadda ku yaalla maanta laga hadlaa soo gudbisay waxaan rabaa inaan sheego afartan isdeed saacood oo dhowaan la dhiibay haddeer
golaha shacabku wax diidaa ma jiro. America Obama headkeedka isdaba socdaa senatka iyo house kale ay ku wada socdaan, wax diidaa malahan. Aan sugnado waa hawsha shalay iyo caqabadihii jiray, laakiin waxaa qaadanayo baaqita ana marka waxa waaye umadda Soomaalida inaan badbaadinaan ka hadlayna waa diini ka dhaawanayo karnaa kulin ma hada guri wasiirada oo shalay go-aan uusan isagoo qaadanay ansixiyey oo shal lagala tirsan go-aan madaxda sare qaranka ay qaadatay ay ayag maqaadkanooda inay garabka saarteen barashalayna ku saarteen annaga marka inaan saxnaanana lala rabaa wax aana qayb ka ahayn oo aan nagala tashanaad baa dusha in naloo saaro. waxaa la rabaa qofku waxa uu shaqeeyo dowladdunis maaha mucaalimin maaha laakiin sharciga iyo nidaamka in la ilaaliyo waa waqtii aan u dhaaranna waa inaan ku kontrolna waatii aan u dhaaranay. haddii marka taleefon loogu soo waco oo wax waliba kaa bedelaayo oo dib arrintan ka bax leeyahay runtii waxa waaye waa masiibo qaran waaye waa ballanfur waaye waa xadgudub dastuurka iyo wixii loo dhaaray taasaan kusoo salaanka baxda ku doonaye annagu waxaan soo jeedinay in ajendihii aynaan xadoodin hadda. sababta aanu sidaa u soo jeedinana waxay ahayd ajendahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose golaha shacabka iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteenu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho inaan iyaga jaani siino fursad siino inay ka bogtaan ayagu go-aankooda gaaraan innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay. sabab kale oo meesha ku jirtaana ma jirto. sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in ajendahaas uu golaha shacabka uu ka socdo aanu dayno innaguna meesha nooga beegnaato nooga bilaabto aanu waajibkeena ka gudanno. waa mahadsantihiin. bismillahi raxmaan raxiim. go-aanku maanta wuxuu ahaa ajendaha in laga doodo arrintii baryahan soo socotay ee qalbi dhagax. arrinkaasna dib ayaa loo dhigay aqalka, waana arrin sharci ah oo constitution oo dastuuri ah, maadaama aqalka hoos uu sharciga horyeelka kadoodistiisana ay hortaallo. ee aqalkan uu yahay aqalkii marjici ugu sarreeyay dalka, aysan jirin maxkamad dastuuri ah. sidaa ayayna ansax ku noqotay, waana cod baa la geliyay cod baarlamaan. sideedaba sharci haddii aqal la keeno, qolona waa diidaa, qolona waa ogolaataa, waa baarlamaani. taa ayaa sabab ah qolona inay mowqif ka qaadato, qolona inta raacdo, ma in wax walba la isku raaca ma aha shaqadeennu. ummadda Soomaaliyeed mas-uul baan ka nahay, waajib baa naga saaran, waana laga hadli doonaa xilligu ku habboonaan la keeni doona, xilliga aqalka uu ka soo baxa. sharcigana aqal buu ka bilaabdaa, aqal buu ku dhammaadaa. aqalkaasaan ka warsugaynaa insha Allah. waad arkayseen sharci dastuuri ah, cod baa loo qaaday, cod baa la geliyay, waa lagu kala codbatay. haddii lagu kala codbatayna codka meeshu u bato unbaa ansax noqonaysa cad kasta. sida aad arkayseen wax xukuumad oo nala jooga annaga ma lehna, shaqana kuma lehna, nagamana tirsana. sida aad ogtihiin golaha sare kama tirsana nin wasiir ah, namana dhex imaadaan. marka codka qofku fikirkiisa waxa uu qabo ummadda Soomaaliyeed inuu ku badbaadin karo u garto ayuu gacan u taagayaa. intuu kulanka uu socday xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare uu go'aansaday in cod gacan taag ah arrintani lagu meelmariyo, waxaana ogolaatay 21 mudane oo ka tirsan aqalka sare in arrintani dib loo dhigo, halka 11 kalena ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga doodo. 4 ayaa ka aamustay. haddaba natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa shalay ka dhawaajiyay in laga doodi doono arrinta Cabdikariin qalbi dhagax, go-aan adagna laga soo saari doono. laakiin lama oga sababaha xilligaani ku soo begmay in arrinta Cabdikariin qalbi dhagax dib loo dhigo. taliyaha booliska qaybta galbeed Maxamed Daahir iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa Muqdisho ku soo bandhigay
gaariye ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyay Muqdisho uu ka geysanayay dilal qorsheysan. Waxaana sheegeen in arrintani ay ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgal Muqdisho ay ka sameeyeen ay gaarigaani gacanta ku soo dhigeen. Ilaah baa maanta subxaanahu wa ta'aala waafajiyay nolosha ay dalkeena iyo dadkeena diinteena. Waa sida arkaysaan ba baryahan waxaa jeeyay howlgallo ballaaran ay wadeen ciidamada amniga gobolkan ka shaqeeya. Hawshaasoo ahayd dardargelinta iyo kahortagyada falalka amni darrada ah. Hawshii aan wadnay baryahan waxaa soo kordha oo aad dareemaysan adiguna sheegaysan oo weyn gaari ka geystay falal faldambiyeedyo dhimasho iyo dhaawacba keenay. Nawaaxigana noo mas-uul ka nahay. Maanta nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto gaari, gaarigii noohad ahaa oo dadkaas iyo howlahaas inuu fuliyey aada iyo aada aan ugu hanweynayn. Gacanta lagu hayaa waxaan ku hayaa hay-adaha amniga ee baarista ka hor dhici mayna wixii barnaamijka isaga ah iyo dadkii lagu qabtay iyo qaabkii ahaa iyo isagii waxaa soo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Laakiin waxaan idin cadeynaynaa gaarigaad arkaysaan oo meeshaas lagu hayo la daba joogay lasoo qabtay in aan hawshiisii iyo shaqadiisii ay socoto. Kuwa kaloo dhumaalaysanaya ee ku dhex jirana sida loo qabanayo iyo sida looga daba jiro iyo sida gacanta birta ah oo aan loola daba joogo aan ku soo qaban doono. Marka waa maasantii saxaafaddu. Gaarigaasu waxaan leenahay wuxuu ahaa gaari nin muwaadina lagu dilay. Gaariga ay ku qaraabanayaan nimanku oo noohada oo cad waa daba joognay. Marka dabagalkaasi baaristaankaasi kahortagaasina waa wadnaa insha allahu tacaala. Waxay arki doonaan muwaadiniintu iyo dadka shacabkauna indhahoodu waxay ku farxaan waxqabadka ay ciidankoodu iyo amnigoodu ay qabanayaanna waa lasoo bandhigi doonaa insha allahu tacaala. Wixii dheeraada faahfaahina dib baa lasoo sheegayaa. Maya gaariga waa meel baa laga soo bixiyay, waa la daba joogay guryaha tirsan meelaha ugu dhumaanaysan iyo qaabka u shaqeeyaana waa garanayna oo waa tababar baa loo leeyahay. Marka barnaamijka gaarigaas wuxuu yahay wuxuu ku salaysan yahay iyo wuxuu ku soo gabagabaa si toos ah u soo gudbinayna insha allah. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Warardoon oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Iminkana balad xaawo wararka ka imaanaya degmada balad xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada balad xaawo oo ay la wareegeen maanta ciidamada xarakada Al-Shabaab, balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda ay u suurtagashay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan degmada balad xaawo. Waxaana ciidamadu marka ay gacanta ku dhigeen degmada balad xaawo ay sameeyeen howlgal oo ay ku xaqiijinayaan amniga halkaasi. Waxaana la sheegay in howlgalladooda ay kaga gol lahaayeen in ay si buuxda u xaqiijiyaan amniga degmada balad xaawo. Waraa Al-Shabaab kasoo baxay waxay ku sheegeen markoodii horeyn gacan ku haynta degmada balad xaawo ayaga ay la wareegeen, balse ilaa ay hadda ma jirto dhanka Al-Shabaab war kale oo ay soo saareen oo ku aadan in ciidamada dowladda saraakiishooda ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen degmada balad xaawo. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar khasaare geystay oo shalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana weerarkani ku waxyeeloobay dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa maqaayadda weerarkaasi uu ka dhacay oo ku taala magaalada Baladweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Baladweyne in dhanka amniga saraakiisha ciidamada dowladda ay kala shaqeeyaan. saakiib magaalada Baladweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin isbiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadkii ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah se wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariisto, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas. 15 qofood way ku dhaawacantay. Waa arkaysay biibitaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah ilaahay inuu u booyay nigi mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysa gaarin intaas ay magaalada Baladweyne ka dhacay.
وينك واقف لحالنا إنه شخصية أو متقارن سو ميدامي أجرت نفسه أو متقارن إسم متقارن نفسه هلق إيه نكاس ده متقارن اللي بعثها زي يوم جيست ساك لا ما نبى نمشي إيه شان توقف فضو على دعوة رونالد قرأ كتير عمر هنا وأنا أرك كرتين هرع إذا ما ماشوا بيبتو ومبلكة ماشوا حفوق قرنين ماشوا حفيش دول إنه ماهن وبيبتو بيبتون عدك استعملت أنا واحد كان فيكم سمعنا صار وبابليك دتك سو في السنة وكل كبيرين مركا عندك بعد إنه حوالي سيد ذلك أنا بدأ من الواسي ودينا إن شاء الله ورك كده عي مجال هذا بلدوينة يحرون تقبل كثيرا وحاول حوجن كم وجه شعبك كل دخل مجال هذا بلدوينة بس سراكي شرعي ده مدى دولة الصومالية يقصون بلدوينة وحيش جن إن أي كجو أنت هيني حقيقيا أمني بمجال هذا السي مسؤولين كترسن معمول كونفور قلبادة سوماليا ايا وحي كلما كوليهين مغالا دا بايدا باي حرونتا غوبالكا باي وحانا كولان كاسي شرقو دوميني مدحبنا كونفور قلبادة سوماليا شريف حسن شيخ آذن يدونا سيدو كلاي كسوغي يهين مسؤولين كلاي وكترسن معمول كونفور قلبادة سوماليا وحانا كولان كا انت بدن لوغا عرينسان ايا سيدي لو سو دوين لها شيخ مقتار روبو علي او منصور والا فيلي ان او غارو مغالا دا بايدا باي حرونتا غوبالكا سي باي يدونا mas'uuliyiinta maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ay sheegeen in ay si weyn u soo dhaweyn doonaan Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Rashiid oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulamo uu kula qaatay magaalada Baydhabo mas'uuliyiinta tirsan maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Wana sidoo kale ka hadlay ujeedka uu u tagay magaalada Baydhabo waxa ay tahay وكو فرحسنا هنا المانتة مع غيبت الحدنات هولها أنون منا إن شاء الله غيبت تلس كيدي أي نواغا باللابان دوران إنتي ذكالنا سيدة قبل كيدو عيدة مدى جوغة إيو بكول بان إن شاء الله إن لبوغضو على صراع ركو بقراني سعرمي بسي باهيدو دا إيو شقادو دا إيو إنتبا كقسي كوزارة دهان إيو كدولة دهان بان إن شاء الله ayaan hordhacun nahay team kasta way tagi doonaa gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan hawlaha ciidan ee noo socda taasoo loogu talagalay inay loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisi iyo hawlihiisi dadagalinteedii laga shaqeeyo insha Allah marka qaybta lixdan hawsheedo inoo dhamaatan hadii la qaado qaybaha kale sida qaybta 43aad 21aad intaba labi toonaad intaba hawlahooda dhan ayagana waa sidoo hadda qaybta lixdan u bilaawnay ayaa iyagana loo tegi doonaa hawlahaas insha Allah waa hawl isdaba socda bishan hadda socota iyo bisha soo socotaba in qaybaha dhan oo ciidamada xoogga dalka oo dalka jooga la tago kadibna wixii hawlaha quseeyna laga halkaas laga siiyo gudana qiyaar inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka Wardoon barnaamijka intuu hawada uu ka baxayay waxa la socodsiinaya anigu waa Abdirahmaan Maxamed Cabdi waa bari barnaamijka dhanka kamerada waxay iga caawiyay Zaki Ibrahim Ali isla Zaki ayaa barnaamijka Wardoon farsameynayay sida ay nabadgelyo